بسم الله الرحمن الرحيم كلنا توه عن أوره سنة ما باخرته هو ده من نص وتركل وسي بي واحد صدق وتبرمج كنا فقدت عيارها وهذا هنا وكلات قبرة تنا في نص وتان سي بي إيه برمج كنا فقدت عيارها تطبات خوها مرتين وقع مختار حسين هيتي الله يقان الدنيا إسلام خنا كمدها عيارتو يجهر سمال لان سامري جارهان مجلد هركيسة يسقو سو عيارك وحي كلا دونا هيك كوبدان إلا هيك صدحات وحن شعلا مركو قول السنة كسر وي ستوديا سي بي إيه صدق مختار الله شحول لوي يعني بالمختار واحد يعني الناس قابط تاريخ هذه يعني كوهيه يعني خاصة سيربي لا سيرسي إيه دوين من دونا سيربي أنت كسب بلاه يعني واحد كسب بلاه كواحد هي أنك سيربي وكسب بلاه يعني كدي أنك إيفان أيه أنك سكوت بي يعني سيرسي دي سيرسي هذا ما نعيار بيوم بار هيدا بيوم بار وهذه جواوين كذي بليه سعاش كي هين سرس بيا هين أقول بيرك أنكد أنكد إن مركا إن واحد كتشري إن هدي أنا خلطانين إن أنكد شبريل أو كلا إن هو هاي تهر إن يرتجع عين كاس سيدا بدو لقب ستة مركا يرتجع كهونا مركا سيجو إيدا مركي إن أنكد يمد أنا راح كي يرتجع لهم مركا سعرات سعر بيدي إن مركا إيدا وسوق بي waxay noqotay eedii waxa ka baxay in oo kad ee waxa ka baxay dhowr rin ba ka baxay oo ay u baahan u badnaayeen daafac marka maadaama ay daafici banaanaaday een chaanisna aanu haysan jibriil joogaynki iyo weerariyadii iga waweynaa dhalay joogeen een waxa la waayay qof buuxiya difaaci lambarkii shanaad kadib ana buuxiyay baan ku riday sidii baan ku buuxiyay lambarkii shanaad booskayga halka ka soo galay marka onkod een intee leeg baan markaas sii jirtay markaad 69 ku bartay ilaa 79 kii mise waxa jirtay walaahi laba sano daba jirtay sax laba sano jirtay laba wareeg baan u yarnay midna semi final baan ku hadlay midna waan qaadnay een ruuxad ka wadataa een markaad een b ka soo gudubto ee a u soo gudubto een day wax walba isbedelayaan ciyaaraha way isbedelayaan oo awood way isbedelaysaa mar wax la yaasan iman dhalinyaro ah oo kulaaleed barna dadka waaweyn bad ciyaasa ama koorsig saamaad la safarisa een bal dareenkaagii markii adigu aad onko timid ee aad labada koob la qaatay midna aad la qaatay midna aad final ku hadheen een dareenkaagii walaal dareenkaagii laba soo koobi karo waayo waxaan ku soo gaaray day ku bedaayeen rag waaweyn waaweyn oo جبريل أي كمدين محمد شريف طاهر إيش هو محمد شريف طاهر ناصر حريد باشا حبشي عبد العزيز سوق والله هيك يا ترى ركبنا نيجي وابي ما نسوق قاعد سوق عن قبضي والله قبضي والله قبضي أمر كشنات بان كياري تبغى كسب حي ولا بركشنات بركها een markii dambe waxa uu gudubtay dadna sooyaal oo iyaduna ka mid ah kooxiyada koobada een sooyaal markaas la aasaasay markii ay onka burburtay may sooyaal wuu jirtay iyadu markii hore marka ayn afreeskaashkii staashkaashkii sooyaal wuu jirtay marka sooyaashi waa wareed baa iyadu baabacday kooxdi UNICEF looda jiray oo iyaduna Serbiyahay ayaa halkii sooyaal gashay oo sooyaal iyaduna magacay qaadatay saasaas ahayd kadib markii onka daga baabacday aan ku wareegay hadana sooyaal marka sooyaal difaaci baad joogtay mise waxaad ku tidhinaa dhaxda sooyaal waxaan ku gutay dhaxweerra ayaa sooyaal iyada ka ciyaaray dhaxweerra ka ciyaaray intee la bad markaa dhaxda ka ciyaarsay inta sooyaal intii ay jirtay intii ay jirtay sooyaal sooyaal waxay ahayd hadii aan khaldameen een kooxihii waaweynaa ee magaalada Hargeysa ee sagaashamaadkii wixii ilaa 2000 markii la sameyn doonaa kooxii gaashaan iyo goodiriyo waxa markaas uu xafiilta weyn ka dhaxan jiray NBB Sooyaal Herrestar NDC Dahabshiil kooxdiinaas markaas deebay isla qabsatay maadaama aad kooxa ka duwan ka tahay kooxda Sooyaal waxa uu badnaa UNICEF ayay 99 ahayd aniga iyo 2-3 nin meelaha ayaa ku soo biirnay oo u gudahay ayaa ku biirnay aniga iyo Axmed Taad Said Xirale loo jiray intayadaas ku biirnay
soo yeelahan ku biirnay anagoo ka dhayn markii hore saasay dad markaa isla jaqaalday kooladan isku xafadahay inoo isla soo wada kacalnay aan ustaan muxtar waxa jira in marka garoonka lagu jiro ee qofkii garanaya garanaya ee taageerayaashu inta way ka badnaan jireen oo marwalba labada garoonba ay buuxsan jireen dadka ciyaarayaana dad xoog waaweyn oo imika marka ay aragtay ciyaartoyga hadda joogo ee ka qowd weyn ayay ahaayeen ee bal ciyaarihii markaas intii adigu aad soo jeel ku jirtay aad leedahay walaal ciyaartaas waa ciyaartii ugu farxadda badnayd ee aad soo ciyaarto maalintii ahayd iyo kooxda la ciyaarteen iyo wixii dhacay soo yeel waxa ahayd waxa la ciyaartay NDC NDC baan tahay koobkii ka qaaday ahayd stadium kaashki NDC baan koob ka qaaday markaa waa koobkii horeeyay markaas soo yeelan kula guuleystay aad iyo aad iyaha oo markaa markii dhowr sagaashankii ama lix sagaashankii ee kooxda burburtay labadii sano ee joogtay soo yeel ee laastadii sagaashankii ee oo koobkii ugu horeeyay markaa qaadan mise warkii adiga asan meel dhowr koob qaaday laakiin kii ugu weynaa ee aan qaaday waxaayo wax loo oranayay isoo qabo mubtaas ka baa loo oranayay sax mubtaas ka baa markaa qaadnay DC kaasoo ahaa muxtaarow marka isbarbar dhigto ciyaarihii waqtigaas iyo kuwa hadda oo dekhwaasna waba joogtay oo dadka ciyaareeyay waxa ay ku dhawaaweyn haddana waxa ku dayn ciyaartoygii ee ka duwan ciyaartoygii hore waxba laga yaababo in qof markuu garoonka soo galayo inuu sanad ku dhan hal garan iyo nigis iyo laba kabood oo kaliya ku ciyaaro oo haysto halka ay waxa ay beddelayaan haday dalan inta turaan taageero qaadan in bal dareenka ciyaartoygii waqtigaas iyo kuwa hadda kuwa waxa u dhaxeeya in farqiga kuwa waqtigaas iyo istri daalmi tan noqoto haddii maamul noqoto ama iyaga ismaamulay dad waaweyn baahayn iyagaan isdiriyay dadkan imi khadeeyo dabada laga wada hoogtay xag caalami tan ahaan haddee beriga dadku aada bay tay ahaan ayay uga adkaayeen waxa laga yaabaa markuu aan galno saddexda ilaa iyo lixda inaanu iska ciyaarnaba caalami tan wadno marka way ka adkaysi badnaa dadkan iyo dadkii hore way kala adkaysi badiyeen waxa jira tababarayaal soo maray oo soo yeel oo kale waxaan xasuustaa alaan waxaan isku dayrooday inkastoo aan xasuusnayn onkood ee tababarahaydii waqtigaasi bal tababarayaashii adigu is leedahay waa tababarayaashi ugu wanaagsanaa intii aad kusoo dhex jirtay kubadda cagta wallaahi dee way badan yihiin waxaa ugu weynaa daahirooday alaan xariste baasha curi oo isla booliska ma bilaabay labada waxaa dee tababarayaashii gobolka waqooyi galbeed ayay soo mareen labadaasiba marka hadda labadii ugu waaweynaa marka labadaas ah maxaa sidaad waad ka baratay maadaama dee qof kasta uu si gaar ah ula dhaqmo wallaahi wax weyn wax weyn wax weyn kaalintoodii mar laba lama bixi karo labada tababare intaad imika adigu aada faraqada haysato ciyaartoyga kaa dambeeyey ee hadda garoomada ku jiro kale maxaad ku kordhisaa maxaad tas leedahay ku kordhisaa inta badan la ciyaarayo waxaan ku kordhiyaa xagga alabitoo kale inay alaabitada iyo akhlaaqda ilaaliyaan dadku markay kubadda ka shakeen waxay dhaahdaan boqolkiiba sagaashan ama boqolkiiba sideetan waxaa qeyb ka ah ciyaartoyga wanaagiisa iyo muxuu ahaa xirfadiisa iyo akhlaaqda saasay u dhigantay mise way ka duwantay maye akhlaaqdu waa ka weyan waa lambar weyn akhlaaqdu ciyaartoygii xilligaasi joogay idinku isku kooxdu ahaydeen ama kooxaha kale marka waxaad arkaysaa laba kooxood oo degmooyin kala duwan ka yimid oo aan ciyaartoygoodu isu salaamin idinka maxaa idin dheeraa inaad kubadda wada ciyaartaan waxaa berigaa iska badnaa garoomada yarba lagu ciyaar jiray wareegii yarba la ciyaar jiray marka wax noo dheeraa dee marka wareegii raabtaad iyo jeer ciyaartoygu kuwa daantiri daantaasa galaan guryaysamay ka ciyaarayaan dhalinta ka ciyaarayaan 12 garoonkii la hor jiray ka ciyaaraya xawaadle waxa badnaa ciyaaraha yarar ee garoomada yarar lagu qabta aad u badnaa marka maadaama afartii daamoodba la iskaga imanayo isdhexgal badan ba halka ka jiray waxaa jira markii dee soo yeel iyo kooxihii waaweyn ay burbureen waxaa la sameeyey kooxihii gaashaan booliska iyo kuwii kale markaasi jiray bal aasaaskii kooxdii markaasi aad uga gudubtay markii ay 99-kii kooxihii hore laga gudbiyey kuwan la bilaabay annaga booliskaa noogu bilaabay gaashaan baa lagu dhawaaqay markii hore markaa markii gaashaan lagu dhawaaqay haddana booliska baa lagu dhawaaqay booliskii baan ka mid noqday markaanu xoogaa waxaa jiray marka labada kooxood oo labada kooxood may way jireen oo qaar waa la magacaabay laakiin may may sii yara badnayn
hal wareeg baa la qabtay markii horeysay oo tijaabaha 12 kooxood oo ahaa horyaalkii horeeyay ayaa la qabtay 12 kooxood bay ahaayeen marka biliiska ku guuleystay ama aad muxuu ahaayo de kamid noqonayso waxa jira ciyaartooy qof kastaaba uu jecel yahay inuu la mid noqdo ama uu gaaro ama uu war isku dayo inuu heerkiisa kala gaaro adigu marka terapiida ka soo baxaysay la sareeyada imijka ciyaartay asal ahaay ninka soo qalaad ku dhawaan kartaa ama aad jigsanaysaa Jibriil Sabalasho oo marka weerar aha oo dadna la marnaanka marka ma ku dhawaysayo tema Chinese Marilyn oo gud markaan ciyaaray sagnaanay baana 5 aha marka Chinese Marilyn oo weerar ka ciyaaray oo kooda anaga yar waxaan buuxiyay 5 key laakiin waxa dadba wadigi dhaxda markaa dambe u bedeshay marka booliska kale waxaan uga ciyaaray kooladaha mooyaan 10 ka position kalaba oo ka ciyaar ha marka joogto afka hore ee weerarka wax jira difaac ay adag tahay la dhaafo oo ama tee tenko kale ama 9 11 7 ka ay adag tahay inaad laafto marka difaac ay noqoto ee wax jira marka difaacyadaasi ciyaartoygu wax qoray qasay ugu adka adiga difaaci aad leedahay uu ugu adka intii aad weerarka yarsan walaa idii difaac ugu adka ayaa horta iskoorri maado garoon ahaanba Mukhtar Buha Allaah raxma Mukhtarkii badroolka yar jiray marka difaac Buha faadig Buha 5 Buha adag Salaam. Dhawaan waxaan arkay adigoo leh dawladda hoose ee magaalada Hargeysa ku rajinaya qalab caafimaad. Waxa qalabkaasi. Waa virus ID yar oo lagu talagalay. Waxaan soo arkay adoo dhibaato yar oo iska aan badnayn inkastoo dadku yaraystaan. Ilmaha yar oo dhigay aan arkay iskuul ka soo baxay. Marka waxaan sameeyay qalabkii yar caafimaadka. Virus ID loo yaqaan. Ayaan sameeyay. Waxaan iga caawiyay shaqaalaha ka talisan oo lacag yar ka horiyay. Country school bay noqotay marka dawladdu wasa ku shaqale dawladdu wasa ku wareejiyay marka saa ugu qaybiso si loogu qaybiyo ha dugsiyada hoose si loogu qaybiyo waan kartaa marka ilmaha si waa ilmaha yaro ilmaha yaro tahay dugsi hoose dhaxwa tan school ka sabar kale geenay qalab kaas school kasta in la geeyay tahay contact kaas noqday wax yar ahayn ururina marka masladahay maadaama deetani bilow ku tahay si wado insha Allah waan leeyahay dilaha marka laga yimaado shaqaalaha dawladda hoose ee jiraan dad kale oo markaas ka taagartay kootokan ma badna dad yar oo asxaabta ayay wax ku darsadeen u sheegay oo dadka qaar ba kula qaadanaya qaarna kula ma qaadanayaan waxaan hadda wada barnaamijka marka in yar oo badnayn asxaabta ayay ugu wax ku darsaday laakiin dadku kula yaabeen marka tanada waxaan beelayaan ya wax jira kale dad kula yaabay qoraleen maxaad ha ma dadka badankood waxay imka markii maalintu dhawayday daawadeen waxa ku oranayna maxaa hay'adu la kaashan wadi waxana waxa ay raan hay'adu la kaashan dib ugu tahay yaa dadka hay'adu aaminsan moogti kaan qofku wax qaban karo isma waga moogti qaar markaba hay'adu oranayna in kooxa waaweyn ee Yurubka ciyaara ama Ingiriiska Spain Talyaaniga ajira kooxo qofku deb u iska taageero aha in kooxdeba taageerta markay Ingiriiska qalanowdo imi kama daad ma daawo laakiin birgi hore Manchester United Manchester United ee Lisbon ha Lisbon Real Madrid dinaa Real Madrid sana kamid ah kooxii waaweynaa ee Italiaan iyo Juventus ee sidoo kale wax jira marka laga yimaado ciyaartoygaad uu aad garanayso ee xirfadiisu ay wanaagsantay ee gudaha Soomaaliland ka ciyaaraya qaar kale oo ka ciyaara meelaha ee dunida ama ee horyaalada kala duwan ee Ingiriiska Spain oo hay kewas leedahay uu haa kuwa dibadda mise kuwa gudaha kuwa dibadda haa kuwa asleed hayo wadi kisa kareeso briga hore briga hore de dadkii wada anaga qeyn yani jiilkeegi jiilkeegi kuwa dibadda way u dhigbay briga jiilkeegi ma wari higsan liti yani ciyaar ahaan briga anaga jiilkeegi iyo kuwii naga sii horay iyo Jibriil oo kale de waa kuwa caanabka ciyaaray qaar badan buu ka ficnaa yaa yar maayn haa waxaa jilkeey hore aad bay falanay in hadii lagu raado bal waxaad isu geysaa 12 ciyaartoy oo garoob galaya oo waqtiga gaasa 12 kaadu waa sidee soo xulo bay kuma jeeg kuma noo qaran briga hore
golada waxaan ku dhigi lahaa taasiis goladii hoonka abtigii baa loo yaqaanaa lambartu waxaan ka dhigi lahaa axmed adaad iyo sooyaalba labada fiveka waxaan ka dhigi lahaa mukhtaar allahuna xariistay foorka waxaan ka dhigi lahaa mustafa xarid three waxaan ka dhigi lahaa abshir gaas ndc sigiska maxamed sharif seven waxaan ka dhigi lahaa dito ten taar onkad eight waxaan ka dhigi lahaa eight baa sax waxaan ka dhigi lahaa allahuna xariistay Umar Saalax oo isna u ciyaarayay MVP nine Jibriil baan ka dhigi lahaa Jibriil Zambalush eleven siyaata ka dhigi lahaa taas waa shaxdii kooxdii markaasi kooyi tobankii geli lahaa garoonka hadii lagu dhahdo ilaa lix ciyaartay usoo fadhiisiyo u fadhiistaan kaydka yaad gashalay kaydka kow anigaga balo waa gartay adiga internetii bedelleen soomaa internetii bedelleen hey waxaan ka dhiganaa jaamacafo iyo jibriil oosna ndc foorqor xusan cabash five askar kitaa iidas oo isna soo yala libyandifo wax jira ciyaartoy aan nasiib kugu helin inaad garoomada asla soo gashaan oo maanta jooga laga yaabana inay daawanayaan barnaamijkan cba iyaga maxaad usoo jeedin lahayd ama baraxa jooga ama cergaaba jooga ama somaliland deegaamadeed oo dhan talada usoo jeedin lahaa waxaa weye kow akhlaaqda in caalamitada la joogteeyo isdhexgalka inay kooxuhu isu wareegi karaan iminka haddaad aragto berigi hore wax badnaa ciyaaraha saaxiibtinimada ayaa aad u badnaa maalin kasta ciyaar saaxiibtinimo la ciyaari jiray iminka ma jirto garoon saaxiibtinimo lagu ciyaaraya ma jirto laba kooxood iskood isku ballansanaya ma jirto marka waxaan ulahaa ciyaaraha saaxiibtinimada hala badiyo si laysu dhex kala ahaa waxaad moodaa laakiin imika inay ciyaaro aad uga fura badan yihiin intii hore oo ama horyaal aan dee dhici jirin fa champion imika la daawanayo wallaahi xiliirka cusub ee imika la sameeyey ayaa u sababa markastoo wax la bedelayna isbedel wuxuu keenaa faa'iido keenaya marka wax la isbedelo kii ku haboonaa baa la helaya markii imika xiliirka cusub la sameeyey gudoomiye ku-xigeenka iyo inta kale caawinaysay xiliirkan halkan aad baan uga mahadnaqay waa xidhiidkii horreeyay ku dhiiraday intaasoo ciyaaraa inay qabtaan dalka jaamkareyaan ha aad baan ugu mahadnaqay aad iyo aad baad mahadsantay mukhtaar xuseen heetiya delay oo ka mid ahaa ciyaartoygii hore ee somaliland oo maanta martuqa barnaamijkan faqdada ciyaaraha intani barnaamijkaasi mid laga kulmi doono waa kabaradii injineer gacayro iyo sidoo kale habeentii iskudubaradkii injineer idris dahabi iyo najcaadamaa idula socsiina dhammaantii waxaan kunasitaasiyo nabadgelyo asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu